بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسان دا وضيال وايان لقيدي افرحو ان لسعود سيني يورركي ودن بي ارمها صوماليا يعالمك قضبضا اودن كتيفي خدا ودن تان او حاكم دا بيش عالمك او باق نادر او درتكوح دا ارقا حسادا قبر الدهر او مركيوهو الرسيه شيقو ودن كورانتا دا افري لباتن كسا برساب كهيرشا بيلا او شاقه انو اسكرانتي لي مرايكان كا او مالنتي سدحات سعودiga ku cadaadinaya in uu yareeyo saliidda uu soo saaro dagaalkii qiimaha shidaalka caalamka oo la soo abjaray iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Israa'il oo wali aan xal loo helin qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka ku daawad doontaan waa isniin taariikhdu ku beegan tahay 13ka Febraayo 2020 iminkana u diyaar garoobay qodobada warkaas oo fitan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelinno hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan ha naga hilmaamina aan ku bilaabo markii hore dalalka Soomaaliya daneeya ayaa war saxaafada rasmi ah oo ay ka soo saareen marxaladda culus ee ay wajahayso Soomaaliya waxa ay dalab u direen dawladda federaalka Soomaaliya maamulada iyo xitaa kooxda argagixisada ujeedka qoraalkani ayaa ahaa wargelin ku saabsan caabuqa corona oo Soomaaliya laga sheegay kiisas dhowr ah oo ay dhimasho ay ku jirto iyo sidii loo xakameyn lahaa waxa la soconaa in faafista cudurka corona uu yahay caqabad caalami ah waana mid ay tahay in aynu dhamaantood si wada jir ah u wajahno jawaabta laga bixinayaana waa mid u baahan midnimo iyo waliba in culada iyo rabshadaha aan meel iska dhigno ayuu u dhignaa qoraalka ka soo baxay beesha caalamka oo amaantay dadaalka dawladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka ayaa calanka cad u bitisay cid kasta oo ku lug leh culadaha Soomaaliya ragadiyay waxaana baaq naadir ah loo jeediyay kooxda argagixisada oo sanado badan ahaa isha culada iyo rabshadaha dalka waxaan ugu baaqaynaa kooxda argagixisada iyo waliba kooxaha kale in ay joojiyaan rabshadaha iyo ficilada argagixisnimo si loo suurtageliyo in gargaarka uu gaaro dadka u baahan ayuu daba dhigayaa qoraalku dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada ayaa loo jeediyay in ay masuuliyad muujiyaan oo dhibaatada taagan ay u midoobaan iyagoo soo jeediyay in habraac cusub loo sameeyo qabashada kulamada hay'adka dawladda oo laga dhigayo online waxa kale oo la soo jeediyay in loo turo dadka baraakacayaasha ah oo la joojiyo in laga saaro xeryaha ay degan yihiin oo ah dhul ay inta badan leeyihiin dad kale geesta kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Cagjar ayaa xariga ka jaray quwada korontada ee 24ka saac ee yeelanaysa magaalada Qabri Dahare munaasabada xarig jarka ayaa waxa madaxweynaha ku weelinayay madax ka socota heer federaal maamulka magaalada Qabri Dahare iyo waliba odayaal dhaqameedka magaalada hadaba madaxweyne Mustafa Cagjar oo munaasabadan ee hadal kooban ka soo jeediyay ayaa qurba joogta u dhalatay gobolka Qorxay ku booriyay in ay maalgelin ku sameeyaan magaalada Qabri Dahare ee caasimadda gobolka Qorxay korontadan maanta xariga laga jiray ayaa wax badan ka qaban doonta dhanka horumarka iyo bilicda magaalada Qabri Dahare geesta kalena Maxamed Cabdi Waare barasaabka maamulka Hirshabeelle ayaa shaac ka qaaday in uu iskaraantiilay si uu taxaddar u muujiyo barasaabka Hirshabeelle ayaa sheegay in toddobaadkii ugu dambeeyay uu bilaabay in uu iskaraantiilo isagoo markaasi tusaale u noqonaya dadkiisa waxaan doortay in aan iskaraantiilo toddobaadkii ugu dambeeyay taxaddar iyo in aan tusaale u noqdo dadkayga waana sii wadi doonaa sida dadka badankiiba ay sameeyeen ayuu yiri Maxamed Cabdi Waare oo warkan ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka tani ayaa waxa la aaminsan yahay in ay ka dambeysay xilli bartamihii bishii la soo dhaafay ee Maaj ay safar wada galeen wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow oo shalay magaalada Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka corona ilaa wareedii ayaa sheegaya in Maxamed Cabdi Waare uu maalmihii la soo dhaafay dareemayay calaamado muujinaya suurtagalnimada ah inuu xanuunkaasi qabo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xali xaqiijisay in dalka oo idil laga diiwaan galiyay 25kii soo cudurka ah geesta kalena Mareykanka ayaa sii karkaariyay cadaadiskii uu ku hayay Sacuudiga oo si qorqabad ah ugu qasbaya in ay yareeyaan saliidda ay soo saaraan si aysan u musallifin shirkaadkiisu isla markaana aanay shaqo la'aan ugu dhicin dadkiisa ka shaqeeya qodalka saliidda wadahadalkani uu Donald Trump Sacuudiga u jilayo in uu labada dhinac dhexdhexaadinaya ayaa galay maalintii saddexaad wadahadalkan ayaa looga gol leeyahay in lagu joojiyo waxa lagu sheegay dagaalkii sicirka saliidda balse Mexico iyo Saudi Arabia ayaa sabtidii diiday in ay soo jeedinta ku yelmaan sida ku dhigan Bloomberg badbaadinta kumanaan warshadood oo saliidda safeeya malaayiin shaqo iyo waliba dhaqaalihooga dalalka saliidda ku tiirsan ayaa qaar ka lulata
jeer uu dunidu caloosha u dhigay cudurka caalamiga ah ee corona waxa shirkadkaasi ugu badan kuwa Mareykanka oo qodalka sifeynta iyo waliba ka shaqeyntaba ka xoolaysta oo saamigooda dhulka galay taasoo ah arin aanu istaraatiiji ahaan aqbali karin Mareykanku isagoo Saudiga ku cadaadinaya inuu ciyaarta joojiyo saliida oo 6 sano ka hor $100 la iibinayay halkii fuusto ayaa maanta ka sii dhacaysa $23 waxaana ugu wacan dagaal saliideed dhex maray Saudiga iyo Ruushka sida uu qoray New York Times geesta kalena wadamada soo saara shidaalka ayaa waxa ay ku heshiyeen in la dhimo wax soo saarka dhanka shidaalka taasi oo ah dadaal lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka dhanka qiimaha ah ee ka dhex qaraxay Saudiga iyo Ruushka wadamada ururku ay ku boobeen dalalka soo saara shidaalka ee OPEC iyo waliba dalalka kale ee shidaalka dhoofiya ayaa waxa ay dhimayaan 10 milyan oo barmil maalinkii tan iyo horantii bishii March qiimaha shidaalka ayaa waxa ku yimid hoos u dhici ugu weyna ku dhawaad muddo 20 sano ah waxana arintani loo aaniyay cudurka corona waa hoos u dhici ugu weyna abad ee wax soo saarka shidaalka caalamka heshiiskan ayaa waxa iminka soo dhaweeyay hoggaamiyasha caalamka oo qaarkood ku tilmaamay heshiis weyn isniintii dalalka Asia waxa foosadii shidaalka ay hoos u dhacday in ka badan $1 waxa aad hoos ugu dhacay isticmaalka shidaalka 3 meelood hal meel kadib markii in ka badan 3 bilyan oo qof lagu amray in aysan guriyooda aysan ka soo baxaynin sabab la xiriira cudurka corona waxa xaaladda si murjiyay kadib markii Saudiga iyo Ruushka uu ka dhex qaraxay dagaalka dhanka shidaalka ah taas oo sababtay hoos u dhici ugu weynaa muddo 20 sano ah balse waxa markii dambe soo dhex galay madaxweyne Trump oo ku baaqay in la soo afjaro khilaafka labada dal ee ugu wax soo saarka badan ee dhanka shidaalka ayaa iminka soo dhaweeyay heshiiska ay gaareen dalalka soo saara shidaalka ee ku boobay ururka OPEC waxa uu sheegay in heshiiskan uu badbaadinayo kumanaan kun oo shaqo gudaha dalka Mareykanka madaxweyne Trump ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay madaxweynaha Ruushka Putin iyo waliba boqorka Saudi Arabia boqor Salman dhanka kale tan guddi heer qaran ah oo maalmahaanba ku mashquulsanaa daminta dagaal sokeeye oo laba beelood ku dhaxmaray degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegay in heshiis nabadeed ay kala dhaxdhigeen dhinacyada dirirta u dhaxeysay guddigani oo isugu jiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya xubna ka socday hay'adda dambi baarista Soomaaliya wasiirka ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoonka sare ee maamulka gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in ay xasiloonida dib ugu soo celiyaan magaalada Walaweyn kadib talaabooyin muhiim ah oo ay qaadeen tan iyo 7 bishan April markii ay bilaabeen hawlaha nabadeynta degmada waxa ay sheegeen in talaabadii ugu horeysay ay qaadeen ay ahayd dhageysiga dacwada labada beel ee dirirta dhexmareysay kadib labada dhinac kala dhexdhigay xabad joojin ay marqaati ka ahayd maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya geysta kalena maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dacwad ku soo oogaysa xilibaana ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba Hiir Shabeelle gal sare oo ka tirsan ciidamada ee militaryga iyo gudoomiyihii maamulka degmada Walaweyn oo loo haysto kulugulahaanshaha dagaal beeleedka degmada Walaweyn baaritaan hordhac ah oo ay maxkamaddu ku sameysay dagaal beeleedka oo dad ka badan 25 ruux lagu dilay ayaa waxaa lagu soo saaray go'aan hordhac ah iyo waliba baaritaan lagu sameynayo mas'uuliyiin loo haysto in ay kiciyeen dagaal beeleed isla markaana waxaa dacwada lagu soo oogay xubno badan oo kala ah xilliban Aadan Cabdi Faarax kala dire oo ka tirsan baarlamaanka Hiir Shabeelle xilliban Mayo Musaffa Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee kas xilliban Maxamed Traafiko oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Koonfur Galbeed saddexdan xilliban ayaa waxaa laga rabaa in ay ka jawaabaan su'aalo iyo waliba cadeymo ay ka bixiyaan arrimo loo haysto waxaana looga yeeray xarumaha dambi baarista CID-da ee Muqdisho iyo Beedhabo iyadoo labada maamulba loogu baaqay in ay xubnahaasi u diraan sharciga ugu dambeyn madaxweynaha Israa'iil ayaa xaddii shalay ahayd diiday codsi uga yimid afhayeenka baarlamaanka Benny Cantus oo uu ku doonayay waqti dheer ah si xukuumad wadaag uu ula soo dhiso ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu Masar Cantus oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee militariga ayaa 4 toddobaad ka hor madaxweyne Ruafan Rifin wuxuu siiyey fursad uu ku dhiso xukuumad wadaag ah kadib doorashadii 2 bishii Maarso ka dhacday Israa'iil natiijada ayaa keentay in xisbiga Netanyahu uu ku guuldareystay inuu helo awood uu ku soo dhisi karo xukuumad xigta waa markii saddexaad muddo sanad gudaheeda Israa'iil ay ka dhacdo doorasho aan weli lagu kala bixin xisbiga hay'adda ee Netanyahu ayaa bishii hore si lama filaana doorashadii afhayeenka aqalka baarlamaanka ugu codeeyay Gantis si ay u yaraato caqabada ka haysata dhankiisa Gantis iyo Netanyahu oo kala hoggaamiya labada xisbi ayaa toddobaadyadii la soo dhaafin lahaa wadahadal
walow aan natiijo mira dhal aysan ka soo bixin qalaasaha siyaasadda Israa'il ayaa ku soo aadaya iyadoo dalkaasi uu faraba aan ku haya cudurka corona qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii wadanka intii aan ka gaarin warkayaga xiga waxaan kaga tageynaa guliyo gobnimo